السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيلمكان waxaa la dhahdaa The Matrix. Filimkan markaa wuxuu ka sheekeynayaa nin oo computer programmer ah. Ninkaas oo maaragtay ugu dambeyn adigu qisada filimka ku saabsan waxa weeyaan waxaa la dhahaa artificial intelligence-ka ee imika la sameeyo kombiyuutaradan iyo waxaan maaragtay oo aad intay heer maskax badan ay yeesheen bini'aadamkii meel wada jiifiyeen bini'aadamkii u abuuray virtual reality ama xaqiiqa aan xaqiiq yacni dhab ah ahayn oo nolol maalmeedkii bini'aadamku iska wato laakiin sida caadiga ah uu yahay bini'aadamkani ku meel hurda oo program uu ku dhex rakiban yahay noloshu ku nool yahay ay tahay to programsan oo uu kombiyuutari hagayo xaqiiqadiisa dhabta ahna ay taalo meel kale oo ay maskaxda wax kaga furan yihiin so saas buu ka sheekeynaya markaa filimkani waxa uu sameeyey uu ku salaysan yahay falsafada nin la odhan jiray Rene Descartes oo philosophiga lagu qaato ninkaasi wax walba waa ka shakiyey uu ka shakiyey wax kasta xataa jiritaankiisa bal xataa wuxuu ka shakiyey inuu shakisan yahay ninkaasi waalidiisii waxay socoto markii dambe waa kasoo noqday oo maaragtay uu kasoo laabtay haddaba falsafadaasuu filimkani ku salaysan yahay in noloshan aynu inagu noolnahay aynaba ahaynba nolol caadiya oo sida caadiga ah aynu nahay dad laga yaabaa inay meel ku dhex xaniban yihiin ama meel ku xidhan yihiin oo hurdaan oo nolol riya ah ku nool hadallada aad maqlaysaan xalay waxaad ka maqasheen ku oo nihilism baa la dhahaa afkaartan markaa so David Hume iyo dad kale oo maaragtay iyaguna falsafadani ay waashibaa jirta waana productiga iyo natiijada u dambayso ilxaadku ku geeya markaad wax aad rumaysata aanu jirin caqligaaga aad tiraahdo wuxuu ka imid isgadgadiska cimilada iyo mutations ugumana talagelmin oo uma jihaysnayn inuu xaqiiqo ka gungaadhay mid iska dhacda ah ayuu ahaayo dhagaxaan isku habaysmay oo kale waxaasoo kale markaas la gaadho ugu dambeyn wax alla waxaad yaqiin u gaari karaysaa ma jirto marka xalay sheekh cumar nin saasay wada doodayeen marka fikirka nihilism baa la dhahdaa marka mid nihilistia oo soomaalida way adag tahay in laga helo filimkanan idiin sheegaya haddeer idin tusayey wadaad waxaa jira caana oo maaragtay doctor haytham dalcat la idhaahdo whatsappka mar aan ka wada hadlaynay sidoo kale muxaadaro uu bixiyey waxaa jirta oo uu ku sheegay in uu filimkani yahay mid qaar mulxidiina oo uu arkay noloshiisa ula kulmay ka ku keenay falsafadan ama sophistigan ama maaragtay skepticismkan nihilismka la dhahdo natiijadan sidan inuu qofku u waasho inay tahay filimkaasi mid ka mas-uula khaasatan markuu isagu eegaya kuwa carabta sida caadiga ana dadka falsafada in badan saa wax u yar akhriya David Hume iyo Rene Descartes waxyaabahogaasi dirdiraaseeya ayaa sidan isku khalkhala marka xalay kaas ayay ustaad cumar wada hadlayeen fideogiisa waa soo repost gareeyey waana productiga iyo natiijada u dambaysa uu ilxaad ku geeyo ha isku soo duuduubo markaan maalinkii dhaweyd idin lahaa waa mental sickness waa wax maaragtay ummad psychologically u bogta halkan lagu daweeya aan lahayn ee aanu soo qaadanayna cadaymaha iyo abxaadta taageeraya in mental sicknesska iyo atheismku ay yihiin kuwa associated oo isla socda ay yihiin in qofku maskax wareer iyo inuu mulxid noqdo ay yihiin labo xidhiidh wada leh idin lahaa dacaadiga maahayn abxaadteedii wixii soo qaadanay iyadiyo socoto nool waynaga aragnay xalay yani xalay cid u qaadatay waa loo qaadan waayey inuu qof da'yara oo dhalinyara uu sidan u waasho isaga un maaha qaar kale oo iyaguna waxaa jira mid 2021kii waxaa jira diintaba uga baxay bidaar baa ay gashay awgeed yani subxaan allah waa idi tusaabo ka sheekh cumar ba habeenkii dhaweydna soo bandhigay diintiiba wuxuu uga tegay timihii bay ka raacday so halkan dadka lagu daweeyey ma aha dad caadi ah dadkan sheekh cumar iyo ustaad iyo culimmada ay la doodayaan maaragtay le waa gaalownay ma aha dad maskaxiyan caadi u qaba marka inaad taa ogaataan waxa weeye waa mid muhiima waayo dadka qaar baa moodaya qof caadiya oo sidanoo shiki ku dhalay no dad caadi ah maaha dadkani waa dadka waxa aad arkaysaan waxa ay leeyihiin ku hadlayo so eega haddaad daawato fideoyada sheekh cumar oo maaragtay يعني أمد أي نوع وضد إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل وضد حتى حولها كاللي تويا